daajisgeys ayaa isna tan iyo markii uu bilaawday tartanka aan tabinayay isaga ayaana guddoomi doona hadduu alaydmo ciyaaraha f m oo dabcan si xoog leh uga shaqaynaysa intii uu soconaya tartankan idaacadda ciyaaraha f m waana cabdicasiis oo dabcan telefishinka muqdisho tribal ka tirsan sidoo kalena ciyaaraha f m ka socda guddoomiyaha gobolka ayaa guddoonsiinaya injineer yariisow waxaa ugu dambeyn shahaadooyinka aan kusoo gabagabaynaynaa